madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo ayaa saxiixay sharciga miisaaniyadda dowladda ee sanadda 2022 oo ay horey u ansixiyeen golaha xukuumadda federaalka soomaaliya ayna meelmariyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya madaxweynaha ayaa bogaadiyay xildhibaanada golaha shacabka sida xilkasnimada leh ee ay u guteen waajibaadkooda dastuuriga ah ee kaga aadan miisaaniyadda cusub ee dalka oo la kordhiyey iyaga oo ku ansixiyey cod aqlabiyad leh madaxweynaha ayaa dhanka kale u mahadceliyey wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka soomaaliya iyo khubarada dhaqaalaha soomaaliyeed diyaarinta iyo jaangooynta miisaaniyad ka turjumaysa baahiyaha ay qabaan shacabka soomaaliyeed madaxweyne farmaajo oo dul istaagay kororka miisaaniyadda dowladda federaalka soomaaliya ayaa faray xukuumadda in ay xoogga saaraan dardargelinta adeegyada bulshada kobcinta fursadaha shaqo ee dhallinyarada iyo xaqiijinta mushaaharaadka shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qalabka sida cumar guux raadiyaha iyo tv ga city jowhar